محاد كتقانا وسيرك وقوة وضا بضان حكومة دا مدحوين بيحي هل قمان نفتي سوصو هريت شريتان كاها ايا نبدقل يدا كموريا دا سومالي لان نيكا كلي يهي قوان كاكا قارا مقعابي دا يحي القاقادي دا حكومة دا مان تجرتا وحا لقوت الماما شهيد كنول وحانا ويساقا كالاقود بمرحلة ضها أسكري مجاهد قدومي يكو حيقين حسبي يصيدا اوكالي مسؤول لان او حكومة دي اي مسكح دي ساكو كالاسعونا يسو وحانا وسارين يهي وددي مدحوينها كموريا دا سومالي لان غفكا اي نكهد لينا ووسيركا الرماها قدها اي سومالي لان محمد كاهين احمد واي نور بحين تينكو سوكو بينو حقيقوين كاقاد ده صون شخصيغا كانيا أستعمها وكاقاد وين يهي سياسيين تسومالي لان مجاهد محمد كاهين احمد واه القمان نفتي صوصوه ريج ريتان كيان نبدقل يدا اي مان تسومالي لان كنا اللون يسوي الدولة دا كطهي وانا وسيركا وقوة ووضا بدا وقت كان حاضر كاحكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي وهو قاميو waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxana uu ka mid noqday afartii sarkaali ka dhidhiyay dhibaatooyinka ka jirtay Soomaaliland ugu horeeyay ka goosta xukuumadda militaryga ahayd isaga oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda militaryga ahayd ee Soomaaliya ayaa waxa uu qoriga u qaatay sidii uu u xoreyn lahaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku jiray markaas duruf adag waxana uu ka mid noqday jabhada SNM oo ahay tan Soomaaliland shacabka gacantiisa ku soo celisay sida oo kale waxa uu ka mid noqday saraakiishii ugu cadcadaa uguna halganka badnaa intaas kadibna waxa uu u xubsiibtay siyaasi oo waxa uu ka qayb qaatay dib u dhiskii iyo soo noolayntii kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida oo kale dimuqraadiyadda iyo jamhuuriyadda Soomaaliland mujahid maxamed kaahin ahmed ayaa soomaaliland gudaheeda ku soo maray mucaarad iyo muhaafid ba isaga oo siyaasadda soomaaliland saameyn ballaaran ku lahaa waxana uu ka mid noqday xisbiga talada soomaaliland iminka hayee kulmiye oo mucaaradadii ugu adkayd la soo galay xisbiga siyaasi qunyar socdo oo dul badan ayuu noqday waxana dibadda laga dhigay xukuumadii madaxweyne ahmed maxamed maxamuud siilaani oo ay isaga iyo madaxweynaha iminka talada hayaa dibad meerka ahaayee labadii 2017kii kadib ayaa waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha ahna kan ugu awooda badan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka waana ninka kaliya ee waqtigan haadirka si hubsiimo leh isugu diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo beddelo madaxweynaha iminka talada haya ee Muuse Biixi iyadoo horaanta 2023 lagu wareejin doono gudoomiyaha xisbiga muhaafidka ah ee kulmiye marka uu ka soo baxo doorashada ururada iyo saxaabta badan siyaasi qunyar socda oo ku sifoobay samir iyo dulqaad halgamaa mujaahid ah oo naftiisa u soo huray jiritaanka iyo nabadgelyada ay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ku noolaanayso madaxweynaha mustaqbalka ee bedeli doona Muuse Biixi Cabdi mujaahid maxamed kaahin ahmed ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena dambe xaqiiqooyin kale oo ka qarsoon ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed